kulan wacan daawadayaal halkan waa galka wararka waxa aad si gaara baraamij hureedkan ugu daawan doontaan jenaraal odawa yuusuf raggi iyo saraakiil kale oo ku jirta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo markan qaadatay go'aan culus oo ka dhanna dowladda etoobiya waxa ay u tageen xasan sheekh maxamuud waxa ay ka dhaadhiciyeen dagaal lala galo itoobiya waxa ay madaxweynaha u soo jeediyeen in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed uu geeyo xuduudda gobollada hiiraan iyo galgaduud wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan odawaa markan waxaa ka go'an difaacidda qaranka soomaaliyeed maadaama xabashida ay ku soo duushay waxa uu dhinaca kale sheegay odawaa yuusuf raage inuusan jiifanayn haarsanayn ilaa itoobiya dalkan laga qabto sidoo kale laga dhiciyo xasan aad buu u farxay markaana waxaa laga yaabaa in odawaa yuusuf raage taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed dib loogu soo celiyoy xilkiisii ibraahim shekh muxuyaddiin caddow taliyaha xiligan jooga taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna hawada lagu cuno oo isaga dhanba xilka laga qaado wararkii ugu dambayey ayaa daawan doontaan itoobiya markan godkeeda ayaa biyo ugu soo galay marba haddii uu soo istaagay jiifkiina uu ka soo kacay libaaxii iyo sidoo kale geesigii ummadda soomaaliyeed ee lahayd odawa yuusuf raage tallaabadan dhinaca kale aad buu u soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dalka shariif sheekh axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdilaahi farmaajo halkan ayaa ku daawon doontaan farmaajo waa ninkii odowaa ka dhigay inuu noqdo taliyaha xoogga sidoo kale waa ninkii odowaa dalacsiiyey ee siiyey derajada jenaraalnimo halkan ayaa ku daawon doontaan xoga xasaasi ah ayaa barnaamijka idinkugu hayaa daawadayaal marka le soo dhawaada muuqaalkii noolaaggaray la sii wadaag saaxiibadaada kale jeneralkeenana kusoo biro cusub iskaraabinosar aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale lajaanqaadka wararkeenna bal marka ugu horeyso waxaaan ku bilaabaya etoobiya oo ah dal cadow ah isla markaasina dagaal adag markaan doonaysa in ay la gasho dowladda soomaaliya iyo guudahaan shacabka soomaaliyeed godkeeda biyo ayaa ugu soo galay ayaa la leeyahay oo markaan dadka soomaaliyeed ayaa baraarugay waxa ayna soomaalidu markaan ka tooseen hurdadii ay hurdayeen maadaama ay markaan ka war heleen in itoobiya damaceeda keliya uusan ku sinnayn af laakiin ficil uu u dheeryahay markaana ay soo bandhigayso hub casrigah iyo sidoo kale ciidamo u dagaalamo gobolka geeska afrika xasarado iyo colaado ayaa ka qarxi kara haddii etoobiya aan laga qaban ayay leeyihiin kubarada ammaanka waxaana fariin cad loo dirayaa midowda afrika eged iyo sidoo kale golaha ammaanka ee qaramada midoobay dagaal la mid a kii yukrein iyo ruushka ayaa markaan laga yaabaa in uu ka dhex qarxo soomaaliya iyo itoobiya etoobiya waxa ay ku adkeysanaysaa in aysan ka laabanin heshiiskii ay la gashay maamulka somalilan oo ah maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya inta ugu badan etoobiya waxaa loo soo jeediyey in heshiiskaas ama is-afgaradbeenaadkaas ay la saxiixatay madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi ay dib u liqdo islamarkaasina ay dib uga laabato laakiin ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed aad buu ugu adkaystay waxa uu sheegay inuusan ka laabanayn taasina aysan macquul ahayn oo suurtogal ahayn iminka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo meel adag ka istaagay qadiyadda arrinta la xiriirta biyaha soomaaliya waxa uu helayaa taageero iyo garbistaag bannaanka waxa u soo baxay markan oo xasan uu garabka helayaa genaraal odawa yuusuf raage taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed odawaa waxaa la sheegaa inuu yahay nin dhallinyaro ah sidoo kale firfircoon howlkar ah shaqadii loo dirana ka soo baxa sidoo kale daacada ciidamadana ay aad u ammaanaan mar kastana ciidamada ku dhex jira wacyigeliya fahamsan istaraatiijiyadda dagaalka ninkan haddii marba loo magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa la leeyahay etoobiya e iyada ayaaba iskeed uga laaban doonta heshiiskii ama is-afgaradkii ay la gashay maamulka somaalilan taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa ku magacaaban oo xilkaasi hadda haya ibraahim sheekh maxuyaddiin cadow oo baday dadka sheegaan inuu yahay nin ganacsado ah aanan xilkan ku habboonayn maadaama tan iyo markii la magacaabay dagaalka shabaab aan la dhaqaajin shabaabna la sheegayaba in markaan ay sii naaxeen isla markaasina awooddooda ay korortay deegaano badan oo ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen intii odawa ahaa taliyaha xooggana dib ay al-shabaab u soo galeen taas oo ah nasiib daro weyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa aragtidaas duugduuga markasta oo sheega inaysan jirin magaalo la galay oo dib looga soo baxay laakiin aragtidaas waa been ayaa la leeyahay oo madaxweynuhu waxa uu ku dafirayaa sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu aragtidaas ku hoos qarinayaa guuldarada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kasoo gaarta dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab deegaanka coosweyne ayaa laga xusi karaa deegaanada ay dib guga soo laabteen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale runungood ayaa ka mid a oo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed dhowr jeer ay ka soo baxeen oo al-shabaab ay soo galeen markan al-shabaab laakiin waa laga daran yahay oo dabcan waxaa dalka kusoo duulaya xabashi oo u baahan in layska dhiciyo shacabka soomaaliyeedna ay tahay inay u midoobaan dagaalka xabashida sidoo kale ay muujiyaan isku duubni waxyaabaha kala qaybinaya e ee dhexdooda yaallana ay meel iska dhigaan sidoo kale ay u wada jeystaan la dagaalanka etoobiya ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya abi axmed waa nin manaxo ah sidoo kale waa nin e ay -e ka go'an tahay in demiciisa guracan -e uu hilgeliyo islamarkaasina itoobiya ay hesho marin biyood ayaa ka go'an madaxweyne xasan sheekh maxamuudna aragtidaas waxa uu ku tilmaamay mid aan u soconayn madaxda dowladda federaalka itoobiya si kastaba ha ahaatee jenaraal adawaa yuusuf raagi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada -e xoogga dalka soomaaliyeed ayaa waxa ay si toosa ula kulmeen madaxweyneha xaafi soomaaliya xasan sheekh maxamuud odawaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku noolaa ku sugnaa gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliyed tan iyo markii laga qaaday xilka taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed waxa uu ahaa mid guursaday wakhti iyo nasiinana ku qaadanaya gudaha muqdisho ama gudaha caasimadda balse markaan waxa uu yidhi nasiino iyo hurdo ma jirto haddiiba xabashi dalkeenna ay ku soo duushay dagaal la mid a kii zeban zeban ayaa dhici kara haddii xaajadu sidaan iska bedelin waxaana inta ugu badan khubarada amniga iyo waddamada caalamkaba ku talinayaan in laga baaqsado dagaal dhex mara soomaaliya iyo etoobiya jenaraal odaaa yuusuf raage haddii iminka dib loo magacaabo oo laga dhiga taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed dad badan oo soomaaliyeed ayaa aaminsan in waxhagaagi doonaan sidoo kalena etoobiya ee iyadu si iskeeda uga laaban doonto heshiiskii ay la gashay somalilan dadka qaar ayaa aaminsan in haddii odowaa dib loogu soo celiyo jegadiisii ama xilkiisii in dagaalka shabaab dhaqaaqi karo sidoo kalena etoobiya ay iyada ka waantoobi doonto biyaha soomaaliya inay iska xalaashato si kastaba ha ahaatee wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan balse waxaa xusid mudan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud aad ugu farxay la kulanka odowaa sidoo kalena soo jeedinta odawaa ku farxay oo ah in la iska dhicieyo etoobiya odowaana uu ballan qaaday in isaga hormuud ka noqonayo sidoo kalena hoggaan u noqonaya dagaalkaas waxay ku soo kordha <muchas> wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan muuqaalkii noolaa garay lasii wadaag saaxibadaada kale janalkeenna kusoo birsubiskaraabinosar tan iyo warbixintan mid lamid a intaynu dib isugu kulmi doonno saaxibayaal nabadgelyo